الرحيم. وربما السلام يا مسؤولين الدولة ده يسيدو كلا مرتدى كسوا قيب كشي مرعي هو عبد الرحمن بريتش وحن كسوا قد أول باهين تم الحبنا أطرس كميسارية الدولة سنة كان لباتن لبي لباتن وحلو كدي مشاريعها إذا مضى بقول كيبا لباتن ورمرنت مشاريعها يا دي قد بيها وحلو كدي بقول كيبا سراشن يا أفر ورمرنت هذا قد عافماتك وحلو كدي بقول كيبا لبي صوتن dadaalada aqoonsiinaadinta waxaa la kordhiyay 420% wax soo saarka oo ah waxa kaliya dadka reer Soomaaliland ku xidhay waxaa la kordhiyay 412.5 maxaa sababay mudane wasiir inay wax soo saarku uu ka yaraado intaas ay mashruuca soo sheegay waa maantintiin wax soo saarku runtii kaalin aad iyo aad u muhiima ayuu kaga jiraa miisaaniyadda waxaa lagu dhiibay laba waxbaa lagu dhiirigeliyaa wax soo saarka amba guud ahaanbaba wixii la qabanayo mid waxa weeye miisaaniyadda oo loo kordhiyo midna waxa weeye waa siyaasadda cashuurta midka wax soo saarka hadday tahay kalluumaysi iyo hadday beera tahay iyo hadday warshad tahay waxa ugu weyn ku dhiirigelina waxa weeye cashuur dhaaf waxa laali wixii la xidhiira beero lama cashuuro iyo dibadanka keeno cagafcagafyada qalabka kale sidoo kale kalluumaysiga wixii la xidhiira cashuur kama qaadno warshadaha cashuur lagama qaado sanadkiina soo dhaafay waxaa laga yaabaa cashuur dhaafkeenu sameynay inuu ka badnaa ilaa 40 milyan sida ay ka badnaa marka meelo kale inuu ka kaabnaa haggana wuu ka kaabnaa midda kale wax soo saarka matalan beerahoo kale hay-ado badan baa jira oo ajnabiya iyaga laftooda gacan siiya oo laga yaaba inaanay gacan inaga siinin meelaha kale marka ishaanu ku haynaa waa important in kasta xilbarra kan waliba runtii waxay nagu baraarujinayaa ahmiyadda ay tahay in la siiyo wax soo saarka waayo imika waxaad moodaa in qolo waliba waxay soo saari jirtay inay iska haysatay baad moodaa binuqidiyan wax soo saari jirin dabcan wax walba way ku qaali garoobayaan